waxaan wanaagsan dhammaantiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysa halkan waa diran streaming oo mar labaad inga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku jirnaa waqtiga doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland 13ka November dadku ay codayn doonaan. Hadda markaas waxaan baadi doonaynaa siyaasiyiintii hore ee saxwada siyaasadda in badan ku jirtay wasiiradii ugu dheeraa waqtigaasi Cabdullaahi Maxamed Ducaale oo maanta halkan nala fadhiya 7 sano ugu dambeeyayna saxwada siyaasadda dibadda ka daawanayay. Cabdullaahi, diri streamka soo dhawow. 7 sano imika saxwada siyaasadda ka maqnayd, bal xaggaad ku dambeysay, xaggaad qabatay? 2010 markii doorashadu ay dhammaatay, xisbigayaga laga helay udub, anigu consultant ayaa ka noqday South Sudan. Hawshaasoo muddo aan la shaqaynayay qolada South Sudaniska ilaa iyo intii ay ka gaarayeen referendumka iyo xornimada. Shirar badan oo caalamiyana waan ka qayb gali jiray, private consultantna hadda waan ku shaqeeyaa. Arrinta Soomaaliland iyo hawlaheedana dedebadda waxaanu kala qaban kari jiray, waanu kala qabannay. Taa iyada si qaran oo si private ah waxaanu la qaban karo ayaan la qaban jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland gacan waan siin jiray shirarkii South Sudan xornimadeeda lagu caasimaddii weyneyd ee loo fidiyey madaxda Afrika iyo caalamkaba waa lagu soo casmeeyey madaxweyneheenna Sheikh Axmed Maxamed Siilaanyo iyo waftigii uu hogaaminayay, facilitation-ka annaga beriga u samaynay. Marka kama aana madhnayn tii qaran ee guud wixii lala qaban karayay inaanu la qabanno, wixii talad nalooga baahnaana waan bixinayaa runtii. Iminka waad soo noqotay xisbiga kulmiyana ololihiisa waad ka muuqanaysay, ma kulmiyad ku biirtaa? Saddex oday baa u taagan hoggaanka dalka oo saddexdaa xisbi ka kala socda. Anigu miisaankayga culayskayga markaan wax badan eegay, wax badan qiyaasay, aqoontaan u leeyahay ashkhaasta, waxa ii muuqatay anigu aan aad iyo aad isugu qanciyay in Muuse Biixi uu yahay hoggaan adag, hoggaan lagu aamini karo qaranka. Wax badanna soo qabtay, bislaaday, ilaa SNMT baanu isliqiinay oo wada shaqaynaynay. Wax badan baa duruufo badan baanu soo wada marray, shirarkii ilaa Boorame ilaa iyo kii Burco. Markii ugu dambeysana wasiirka daakhiliga waa kii noqday 1999-kii. Aniguna markaa wasiirka maaliyadda ayaan ahaa dowladdii Alla yarxamay marxuum Cigaal. Marka waa shakhsiyad aanu soo wada shaqaynay oo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Runtii aan aad iyo aad u garanayo aan la lumay qadiyadda Soomaaliland, number 1. Talabaad, bislaaday oo duruuf kasta oo qarankan soo maray, jaranjarooyinkii ilaa iyo axdi qarameedkii ilaa iyo hannaankii dimuqraadiga aynu wadnay ilaa iyo waqtigii dastuurka ilaa iyo muxuu ahaa hubka dhigistii waanu wada shaqaynayna. Inta badan dadku waxay ku sheegaan, siyaasiyiintu waxay ku sheegaan inuu nin keligii socday yahay, markaad taawad ka duwantay? Anigu waxaan u aqaanaa nin ballaaran oo xog badanna dalka u haya, dhaqankii garanaya, beelihii kala garanaya, dalkii iyo dadkiiba garanaya, koray oo wuxu bartay sida wax loo barto, gidigayoba saasaanu ahayn. Nin dabad ka yimi maaha. Kaas waa shaksiyankiisa. Markaad iminka eegtid xisbiga iyo hoggaankiisa kalena ma isku dhadhowdihiin? Kama soo hadho hoggaanka. Waa hoggaan adag oo cadaaliya anigu saan u arko. Dalkan aan isleeyahay halka marxaladan uu taagan yahay, dalku wuu baahan yahay. Hadday tahay waxoogeyga horumarkii la sameeyey iyo marxalada dalku marayo, nin ka sii aanba qaadi kara halkaa oo qarannimadii Soomaaliland iyo iskuwadkii ummaddana samayn kara ayaan u arkaa. Go'aan adag leh, very decisive. Markaad hoggaanka Muuse ku celcelinaysid, waxaa jooga laba musharax oo kala jooga, Cabdiraxmaan Cirre iyo Jafet Cali Waraabe. Marka kuwaas Cirre waad la soo shaqaysa oo wuxuu ahaa ra-iisul baarlamaanku ahaa waqtigii dowladda udub haysatay, isaga hoggaankiisa ka waran?
waa labadii golay mid ka mid ah ayuu oday u ahaa faysale waxa weeyaan de ninka muddada dheer isagu waa laba oday oo wanaagsan runtii oday anigu ceeb aan ka sheegaya ma jiro laakiin waxaynu ka hadlaynaa hoggaannimo iyo khibrad baynu ka hadlaynaa ta meesha taallaana waa taa waa saddex nin oo dee reer somaliland annagu saddexda ninba aad iyo aad baan isugu fiican labadan odayna gacan saar baanuba lahayn laakiin simply waxa weeyaan ammaanada qaranka anigu sidaan aniga ila tahay waxa weeyaan oo aan mugdi igaga jirin ya waa muuse gunaanadkii barnaamijka waa maxay fariintaad u diraysa dadkan codaynaya intaanan taa usoo gelin waxaa jirtay gurigaa deganaan jirtay oo aad ka guurtay siilaanyo markaas xiriir fiican aan lahayn su-aashan ku weydiinaya inta badan dadka isku weydiinayaan xiriirka adigee siilaanya imika siduu yahay walaal waxa weeye de horta anigu guriga maan lahayn guriga guri qaran buu ahaa oo guriga dee anigu waxaan ugu jiray un ammaanaan ugu jiray dee wasiir baan ahaa hantii aan leeyahayna oo magacay ku qoranna muu ahayn guri aan usoo shaqaystana ma ahayn laakiin waa guri aan ugu shaqaynayay qaranka kaana sidaasaan dee kaga tegay siilaanyana waxa weeyaan horena waanu saaxiib baan uba u ahayn siyaasaddaba isagaa soo geliyey guddidii fulinta ee SNM ta markuu chairmaanka ahaa wuxuu ii doortay muxuu ahaa xogeeyaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada which I appreciate wada shaqayn weyn baanu yeelanay intii dambe qarankana dee oday guud buu ahaa anigu dee isku siyaasad uun sacabka islama aana helin xagga siyaasadda ha wasiir buu noqday wasiir maaliyeed buu noqday dowladdii cigaal wuu shaqeeyey axsaab baa la kala noqday aragtida un baan ku kala duwanaanay wax kale oo yaala meesha ma jiraan marka anigu shacabka waxaan ugu baaqayaa inay horta nabadgelyo ku codeeyaan hubsadaanna meeshay geenaga taladeydana waan dhiibtay oo warkaygu taa waa cad yahay nabadgelyadana in la ilaaliyo si xaraga leh in dadka jilicsan layska horeysiiyo maatadaa shuruudahaas oo dhanna waxa dee keenayba commissionkeenna ayaa keenay si ixtiraam leh in arrinka loo dhammeeyo oo wixii laynagu yaqiinay aynu samayno